hey, تحدى هداية ربع انا صو اليو تاسكليا وصو قلي تطبضنا هداية سلام من عجرتو كل وقت مو سلامي تحدى قيب تالي كرال صو ديرين ربع انا صو قد بيو اي برهان عدي ساتها المعان وفي عمتاي لو ساعة كدوا بنانك الربع إن آذ لو ساعة ربع إن هردو كبعد إيه يا أسو شي جايه ما قال ذا لسك أنا ما فهمت إيه عباس وابلان سنة المحاق يو كوي سال دا عباسو طوي بوي قال إنا كهرات سيد مارتا كل وقت سلام إيه برهان هوي معان ساتا مفي عنتاي محان ربي قيبتي كالاتال ربتي محان هذي عجيجو مداوتي أباي وحا أودت كدر وحي أودت كدر كدر ألو قرقارو ماما داس ألو قرقارو أوكي تدا فيسبوك وحي موذين شقو شرف نصب نمو وحبضنا بلك دحراتي وهاي فيسبوك أن وايا ما يتحد اللي سو كنت بنا منصر تح مال دها قوي مال دها هاس مال دها أن ما كسائي هي سيستر أيان حسن قاسم سلام قبيت حفص بنتو حدك واكو سلام عدي aad baan ku salaamay laba saac arbitaa inaan saaxiib ka bacdin aan magaalada iska dhicay koode awad banaanka banaanka gashidantahay shuma daran oo qad ka soo gashay sabadka maxaad dhaha inaan habaaran rabino waxa qallay laakiin war habaarkii rabay inaan idin dhageysiino qaybti labaad la ii soo diray bal dhageysto qaybti koowaad iyo qaybti labaad محمد حسن واكو سلامي يه ويلكيك واكو سلامي ان ليلى عدي ليلى عدي ها ان اسلام تيابا قران قوينة تريبا داد غلطة دا ايضو آن لها ورهوي واح عدينا دادن هين نقدافا نقدم باجننا آن لها آن وحي ترعا جانا عقرطران ايضو لهان اركاي ميلا مركا لوف القرابة كجنا على غوضة مفهمي بهدل دقكم وعادي حبض لسك غادي ما مفهمت قهور ما يقرقوي نيسواد أرهابر والبوسيل كذور أهين محاي أم فيسبوك شرف اسكو وياش إلهو أمركا أر فيسبوك قهور ما محاي إهي طول أو قيمي ياش ولا تيني اتكا استعمال جير مركا وسو بحايا دتكو وين تاكو فان جيرين سو مالك تدلو بشرف كليبو واي يا بيبو تيك توك انا وتيك توك وحا استعمال جري وحا مركو سو بحاي نا بتوين ام حانكو دها 9 years to 13 years بس استعمال جري تدوا وينو كجرا عرك سناب جاتك 13 to 16 18 to 21 فيسبوك على هاين that's how it was واي يا بيبو حبروا وينو دحفدي وابحو يا والله ميك اب كيغان طبعا انا كنت صاحي لبصع كذب بعد هيد ذا رود ما حد هذي احمد خليف اسوق باتر حنو شيغي هالي رام كسوقت ما بحمي عبد الكافي عمر حسين واكو سلام ابو بيسودو ور عباس ايجو يعاو او عباس سوقت عباس ورهرت ان بحشان ايدين دغيسي كل وقت سلامه يا عبد الرزاق سعيد وكو سلام ابو بيسود و ور عسماد برعان دي تيرد اي كبودتان كو تيرد ور برعوا انا اماده هم وريسنا انت قبل الله يرحمه على رحمه ودم الله والله ما يحصل صوت وبحد انت لها لايف انت لها يا والله برتاس او هنا فريسن لا يا ايام ايام وكو سلام عدي سميه وكو سلام سود و
ayaan ayaan dar ilaahan ku jeclay maadhaade maadhaade jinniga iska jecel maadhaade taasaa lagu waabsada mugta anib shaydaankiga ku jeclaan dahay laas caanood ah waa kuu duceynaa intee la yiraa laas caanoodna walaala jidadkaas dadkaa baabuurtaa kula gadoomaa la dhahay baabuurkii gadoomana wax kasoo noolaada male mafahant meel buurbuur la abii geyninba diyaaradda laga dego gurigiin hor loo tagaa lug loogu galaay la ii sheegaan baabuur afrika dhan abii saarinbo ayaanema seexanaa kama tegi karo maxaa dhahday riyaan degan maxaa dhahday oo ma seexane oo baby soor cadday qurxe bs waa buubsiinayaa waxaan soo duubaa texda an naftkii inaan seexda rabaa in dhaha guduudsadno cawada dhanaa dhaqlays iyo neyka u socdaa moogdiino because next week school ma leh shaqa ma leh waxba ma leh okay cawada si u baxo ilaa beri subaxiyaan soo rabaa inaa imaado because meelaha oo waayeelada ay ku neekiyaanaan tagaano dhallinyar waa la dhaafi mogtaa dhallinyarada waxay leeyihiin jimco iyo sabti axad waayeelada iska leh maxaa dhaade maria maxamed maxaa dhahday qosolkaaga fake miya maxaa ka wadaa abaay maxaa ka wadaa qof dhan oo qoslisa qosolkiisa fake u noqonaa abaaye ya ifraaxani thank you cadday qurxe soo dhawo abaay hinde maxamed waa ku salaam abaay lafiti maxaa waaye najmo faarax waa ku salaamay dad badan oo waxaa jiro oo kiyaalaha markaan iska siiba oon wax bloggaraynaayo ma aragta ha raxmo sagal abaayo jiisku ceeb ma aha laakiin aan lixdeeda lixaadaan qabaa labadeed lugood iyo labadeed gacmood waa ilaahay waa isiisa iigu siiyeen iigu yaalliin ma fahantay dhal culumo waa ku salaamay maa dhahda leylo faarax abaay waa ku salaamay soo dhawow abaay waa qaba laakiin midka lugtala ceeb ma laha asagaba ilaahay wuu qurxiye okay war haadhe qosolkaygaa laga shakisan yaha feeg miyaal dhooya saa an naftigeyga iska qosla siiyaba naayaa annaga hana canaananino dhilladii ku dhasho wase midgaanyo midgaantu dhasho aabeed wastadoo balaq cunowga badan dhillada maa waxaan midgaanta yaa nagu soo guray naa naga tag waxamaxitayne war midgaantan wayba halaabeenbe aabowdasooyinka war faracooda iyo abtirkooda dhan ii keena iyo meelahay kasoo midgoobeen war yaa curadkiino dhanba aabiyaalkiina idinka dhalay midgayo midgahu dhalay naa naga xishoodanayaa midgaanyahay qurunka war waxaan waa maxayna waaba jaajiye war everybody wuxuu haystaa midgo carabta midgay haysataa ingiriisku midguu haystaa every country annaga hadda yurub waan haysanaa midgo waxaa la dhahaa jibsis waxba laguma darsado dadkay xadaan kabahay xadaan ma fahmi jibsis ma taqaanin oo dadka reer london ilaa amerikay qabaan lama agdego waxba laguma darsado lagama adeegto they disgusting people wa okay so if you midgo so what ilaaha kuu dooray anmaa kuu dooray then be it idiot ya annaga ha nacaynine taa nacaysa maxay kula tahay inaad saas nasab ku noqonayso nacalad yahay naa waxaa tahay ku farax ku farax anagu soo dhegdheginte naag walbo midgaa luuqayga ku oynaya markaas haddana publican inta iigu ima hadda midaa iisoo qoreysa cayga haddaa idhan luuqayga ku oynaysa midgaha dhihin kala saar neec bodododo naa sharab naayaa midgaana tahay saa hadda dadkaa istusinaya wala midgo alla midgoha nasab dhimanko nacalad baa iyaga iyo aabahooda iyo todobadoodi waarid ku taalo wasakhna waay wasakh dhasho waay they are chipses caruurtooday wasaan eeyahay wasaan ma fahmi waxay isla dhashaa iswaso ilmo ka dhalo xitaa dowladahan waaweyn uma xisaabto waxaa la dhaha isdhala naga fogaada duur ala dejiya magaaladay soo gadaan waxbay ka xadaan ma rajister garaysno adressi male telefoonna male they nasty people saxan raashiin haddaa u keentid digsiga waxaa ku haraysiya fiirinaayaan
دي وامد جو مركو حنديدا اضرر اضرر اسكا دا و اكو نصب دير اسكا كوداي اما كدرالي نصب كحتا كغداينو نصب لي ما كغداي كل ما بهاش هكتاتي ني عباس قل ور ور وحكم حي لما كرايه بي وا وح وان بودا مدغان حتى ميد لوقي كو اينسا ميشن كو عايت ميسا كور يا اوبح اوبح اسكو فيلن محاتره You come back again. Yes, I did. Why? Ticket kima goes out of Facebook. It's a question. What are the guys to turn a hard of a cave till about the night? I didn't get to see you. هدا محل هذا أيانا نجا يري قصل كنجو محل هذا نجو بدن قاعد قدر يوسف أبا ده اسمي إن my way okay أنا أسك قصل سيء بدي كل يجور أنا جوا قصل why if you cannot create your own happiness then you're nothing فهمت so هدا يحل ده هاي هباركا لقولها gabadhii oo naciimo oo yareed miya maxaa ka dhiga mid gaanta waaye soo marka magaceeda intuu ku cad yahay bal dhageyso caalamkuna ku qabay oo arkaal cayd ay cuqoobooyinkii somaal na arkaal cayd ay cuqoobooyinkii somaal allaah cudurand waay dushada saar allaah cudurand waay dushada saar آمين. الله يعذر عند وراي دوشا دسر دوان الله ويا دلمي قاقا قيمي دوان الله ويا دلمي قاقا قيمي دوان الله ويا دلمي قاقا قيمي نعد حنباغ لندا عدد دوتاي نعد حنباغ ذاتا عدد دوتاي واحد كساعة بحلا عيدي الدلمينة واحد كساعة بحلا عيدي الدلمينة أوكي مك عيدك نحن مقشينا أمنينا دات كاد عمتان دي مرك محادة هذي ان كابتن دقح وحاوي مرك هرب وحي متقول نقضين هبارك واي اوكي حق ددو حق اي حق درد كلمه يقانان هذا نيمكو ما جرتو سو مرك هبارك لو كل هرا اي شرعي يورب ابوته ان وحان فيري متق قبيل ما هي اوكي مدقي قبيل معها مدقي واقف عن الدين لهين أخلاق لهين إذب لهين أنا وحبا إسكوف فالين أوكي ناكت هوية ذات قد كقشن كقران يسو أوكي إياد أنا ماشا نعنا الله وحي بلوكاتي جرمال كيال انت سو أرورسطي إي وحي بلوكاتيال سو قرح أروسي ذا اللقو آذي انت فيسبوك صوت بتدعاذ هبلايا إي سو درست مدحوين هبلو ناكتيسا إي سو درست والله بالله وانا حمركات إي سو درستين او هو يدد هو يان اهين اسكو صورتي وناكت هو يدد انكرتي قبيل كيدي انكرتي هاد عد اي مركز ربطينا يشيغت واتي نا نغتك انا شيغن انا غنى بريادنا انكري اوض نغتك انا شيغن انا قو عايماي حمدي عدادهين انا قو عايماي حمدي عدادهين الان كون
عدكايغا مغل أنا كورا يا عدكايغا مغل نعيدا كريما يا عرام إلا قوارك نعيدا كريما يا عرام إلا قوارك عربكو كان سعود عيا عالم كونا كمغل عربكو كان سعود عيا عالم كونا كغوي أعرك العيد عقوب وينكي سمال نعرك العيد عقوب وينكي سمال الله يعذر عند وين دوشا دسر الله يعذر عند وين دوشا دسر الله يعذر عند وين دوشا دسر دوان الله ويا دول ميجا كاكا قيمي دوان الله ويا دول ميجا كاكا قيمي دوان الله ويا دول ميجا كاكا قيمي نعد حمبالغ لندا عدد دوتاي نعد حمبالغ ذاتا عدد دوتاي وحدك ساعة بعد عيدي الدلمينة وحدك ساعة بعد عيدي الدلمينة Okay, wakasa, warsimsim dayax wa ku salaam aday soo dhawo naim brink wa ku salaam soo dhawo abay macaan love you a lot najax wa ku salaam abay soo dhawo habaarkeed wakasa qaybtaas hadaa iga maqnayd qaybti kale tan waatan hold on ororiya shirta ku amira ulul flororiya shirta ku amira kuwaysi dalayba shirta ku amira Okay, kuwa seeti waxa naga u amir waay habaarkooda kaas waxa waa hawada loo marsiinaa mashiigaay suq yo malaayo waraayo malaayo dururiya shirta ku amira anigu caymay xamdeeyay ciddaadahayn anigu caymay xamdeeyay ciddaadahayn alaan ku alaan ku curaya codkayga maqal nacayda kareemayo calaamo in lagu guwarag nacayda kareemayo calaamo in lagu guwarag carabku kaan soo dhacyo calamkuna ku maqal carabku kaan soo dhacyo calamkuna ku qabay oo carkaal cayd cuqoob oyinkii somaal نعرك العيد عقوب وينكي سمال الله يعذر عند وين دوشا دسر الله يعذر عند وين دوشا دسر الله يعذر عند وين دوشا دسر دوان الله ويا دول ميجا كاكا قيمي دوان الله ويا دول ميجا كاكا قيمي دوان الله ويا دل ميغا كاكا قيمي نعد حمبالغ لندا عدد دوتاي نعد حمبالغ ذاتا عدد دوتاي وحدك ساعة بحلا عيدي دل ميغا وحدك ساعة بحلا عيدي دل ميغا عايز يدلمك لك سعام بحذا لكن عاد حنبات قوضة تاية عذرا دولة هين الله كو قريدو يا يلو يلو حمد بدقان الهبارو يا اوكي ان وحان ربا انت مهد خاص انا اقبحيو ان Somalian youth oo isuu imaaday oo istaagay najmiyarey iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinaya taageerihiina buuxa ee aad u fidisan aan maxaa ku dhahaa najmiyarey hooy macaan ina waqtigiina qaadataan dhalinyarnimadiina qaadataan baashaashaan ficin la boodaan wax la barataan okay oo waqtigiina dhalinyarnimo aad martaan xaq ayaad u leedihiin cid aad ka baryaysaana ma jirto ninki rab inuu masaajku dhex qaatana welcome ninki rab night club inuu ku dhex qaatana welcome
okay qofka joyska sa iska leh maanta xumeed birma xumaanay no maanta fiicanta birma xumaanay no no one knows no one can tell but qof walbeeto dhalinyaro waaye dadkaaneyti saa u fikirayso uma fikirayaan waxa ka walwalayskama walwalayaan waqtigooda in la siiyo xaqay u leeyihiin xarigana loo dheeray laakiin aan la wada sii daynin cunug wax baranaya ee mustaqbalkiisa u dadaalaya haddii la dhaho ka waran khamri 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 dhillo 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 no no naf walba waxay tahay unbay dadka dhan moodaa okay dhalinimo caawa adaa meesha u yaalahe wax kaa dhalin cunuga awar u haynin marka habaarkii loo soo tiriy qaybtaana ka maqnayd qaybti kaleeto marka lemay sii qaybti kaleetana haddaan haayo qaybta hadaa shida waatana in qaybteeda kalena hadda waata idin shida qaybtan kale dhageyso waxay ku socotaa ina yalow yalow okay dadka ku mashquulay dadaa waxay dhahayaan maxaa ii blog gareyso badanaa arkooya naa barlin waa la habaaraa ma ahee waa la horgufaa weliba xabsi aan usoo socdabo sheekada say u socoto aan u jeeda haddeertaan waa kana dhageysa habaarka kale allah u aqbal aamiin dhaha nacida kare waayo calaamoy lagugu arag nacida kare waayo calaamoy lagugu arag carabku kaasoo dhacyo caalamku ku qabay carabku kaasoo dhacyo caalamkuna ku qabay oo carkaad ceeday caqabooyinkii somaal And umadii horeeto ducadeedii habaarkeeda waa la aqbalaayo kow dheh let's see this time okay maxa fiiri dadkii weydiinaya facebookoodii kale sababta aan ugu xiray oo facebook kale inta soo qaatay hadda igu daawanaya dhahay maxaa kii hore nooga bloggareysay gacantaadii afkaaga leeka adkaawno an nabadda ma baryo 100 times aan kuu sheegay saaxib habarteeday kataa maxaa ii cayna ilaahay ka cabsaa ilaahay daa ka cabsanaa meeshaan i keena liir masaajida fadhin lahay ma waalanta dadaa ku dhaa ha caytamin ana caytam anaaba u baahan bee booska cayda fiina lafiraaqay u baahan yahay n naayaa bilane hadday umul tahay uurkay ku caytamayse umushaa ku wareertay xayga galaaliyad horta maxaad idinka niic beena iyo fil hindi aad horta u jeceshiin war naagahan sharaamiidka ayaa khayo umul waay umul la habaaraay uur inay leedahay umul noqonay ma ogeen miya iyada mugay gabar yaroo curdun ay caynays fuusi if kumeen miya waxay dhahaysa gabdhaheeda nin carabaa was oo waryaahe anina waxaa la yiri carab anina waxaa la yiri aldhahay carab alla wallahi carabtii laga gadi jira waa inoo oo futada ka dhabi jirtay miskiin naag walboo soomaaliya carab maa wasaa oo ilmahana ka wasaa adoo ninkaaga kaa wasaa gabartaadana ayaa dhillo ka hadda dhashidna asaa wasaa ilaa midgaanad wada tihiin oo idinka aswasee din aan iswasid lahayn ma jirta miyaa midgaantu nacalad baa ku taalle war heede waxaanan xishoonin yaa waayena qofka oo magacnaa wataa dumarka dhexbax la leeyahay meeshaa nin inaag furiyo u yahay saaxiib nabadda ma baryo dadka dhahaaya facebook maxaa igaga bloogtay facebookaas kale ii soo furmaya afkaaga wanaaji gacantaada wax fiicana qorto ma diide ilaahay waxaan ku xamdiyaa facebook uu limit u sameeyen inta aan blogarayn karo 200
thousand people oo Soomaali ay xiran blog ku jirno mana soo daynaa iidaha markino ee Christmas yada iyo aa xogaa yar maxaa dhaha afis afis aan bixinaano xogaa yar soo daayashan nicday keenana barti aan ku celiya xabeeb aa la yiraa alxamdulillah 50,000 markaan gaaro Facebook wuxuu ii soo diraa mugta certificate uu dhaha you reached 50,000 people oo blog kaaga jiro certificate aba laygu siiyaa naa bal ayaana ani blog iga qaadaa tiri please abaayo midgaanta aan kula jafe waxaa marka hore blogga ku geliyaa la yiri cabdi hooy waxaa ku geliyaa la yiri muga hore blog ee sababa meesha u gashano kan hadda siyaa ku soo dayay okay n amran ragad blog iska qaado anigu meeshaan habra kale igu ammaan kuma dhihin cid kalena ku caay kuma dhihin yaa riyana riyana abaay wax wanaagsan soo qor waxa dhagtaada u roon le dadku u sheeg caay mugud soo qorta inaan kula caytimaad rabtaa maay ani ma caytimaay blog dhakab okay laakiin naag wallahi hadda bluuqiigii ku oynaysa berigana waxay leedahay ee anigu ma kala garanaynino yaa tahay markaa qabiilkayga yaa waa dhaho midgaan aa tahaa lay dhahayo midgaan markaa maqla qabiilkayga umalayn no aabaha wasnin ku yiraa inaagta sharmuuto ku tiraa inaagta midgaan ku tiraa saddexdaas buu siman yihiin marka sharmuuto qabiil miya aabaha was qabiil miya midgaanna maaha ay waay midgaan qabiil maa okay midgaantu waxay ka cuntaa raashinka inta wasaqda ah hadalku waxay ka dhageysataa inta wasaqda ah hadday qooqdana inta aan ilaahay ugu talagalin iyo aabayaalkeed iyo eeyahay la seexataa okay haddan kuu sheega taas marka haran waa la iska fogeeyaa okay aduu marka qabiilkaaga ma midgaana xaliima cali maxaa tir abaay horta horeete af soomaaliga badan markii soo qortiin waa igu dhex dhumaa maogtaha mase fiican ma uwada dhegeystiy okay marka waxaa jirto wax la dhaho kalsooni okay kalsooni dadku waxay u maleeyaan shaati nadiif inuu soo qaato qofka rooseeta soo marsado andhakuul soo marsado hilif yaroo nadiifa uu soo qaato no kalsoonida taas ma aha okay ya riyaan wallah intaasay cunaan intaba qashinka loo sii wado ay cunaan oo raashinka so let me explain little bit about kalsooni okay kalsoonidu waxay ka imaataa insidekaaga okay jacayl ma rabtaa adiga isgeli ammaan ma rabtaa adiga is ammaan ma rabtaa wanaag adiga isu samey habartaa hadday taxtaaga sugin ma fahmi because habartaa waxay ku wanaajin kartaa intaad caloosheeda ku jirto joyce maal inay ku wanaajisa maahane mugudka soo baxdo taadaad mas-uul ka tahay naftaada waxaad u qabanina qof ma u qaban kartid waa beenta okay marka ay zamzam dayax abaay lafii macaanto marka qofka markuu kalsooni buuxda uu qabo waxyaalaha qaarkood ma ku dhacabo okay kelmadda afkiiska soo baxaysana dhag walba way dhegaysanayn laakiin kalsoonida dadkeed ka rabtaa ammaantii dadka ka rabtaa jaceylka dadkeed ka rabtaa wixii oo dhanna gacantaaday ku jiraan waxaad ka oomantaha waa wax gacantaada ku jiro markaasaad waxaad leedahay halaysii yaa ku siinaa ma kugu aadaasa ma kugu filantay haddaan aniga ku siiyo lama kaariko kalsooni haddaa aniga kuusoo deji xitaa saaxiib ma qabtidno marka fulinimada aana idinkugu wacan waxa oo maxay ahayd toole isaga bloogteen kalsoonida maxay ahayd toole haddaay markaan soo daynaya waxaan ku arkay commentiga iyadoo la leeyahay ma gabadhiyaa la habaaraya waay gabadhi loo habaaraa waaba la caaye maxaa lagu caaye inay yar tahay inay qurxan tahay inay wanaag waxbarato tahay inay naag denmarkis tahay ee waa laga maseerle mooe ehe ma laysku dheelaaye gabadhaan ballanka qaaday inaan soo waco gabadhaasay tiyaan wacayaa waxay noo sheegays bikoo saacadda inay ku dhacdo ma rabo deecaawada niko aan socdaa saaxiibii dhaklays
okay naima rosetna xaal yiraahda yir magac magac ma ku qornay midan shining ke oo nude ke naima ku jirta hort su gabadhi aaway in adeer soo wacday gabadhi hadaa soo wacaysoon laha adiga kaliya waa ku soo wacaya let me see intaaba ka soo qabanaa he yep ya waa ku dal dalme ayuu tumay haysaa hal yar sabaad ku dil ka qarxay leenkaas marka soo qabama naaga ayuu tadahay ii kan whatsapp kood waa buuxa ma ogdo sodon group ay ku jiraane ya samsam dayh mu soo qabana iga daba gay ha abba hadaay life aan ka ba samsam dayh hada soo kacdi ya xiyo ka daba gay ma inta koolka soo qabsatid ما هردك بالله وفات هذا قرآنك محوير أذق أبقال من الحق كبله إن الحق كبله واسل قرآنك ما هردك بالله وبير مفهمي قرآنك واسل قرآنك والله مساجد أنا عن إمامك هيا ماشان كوي الكود لو موسقاته لما يرى أنت لو جيست قبله وهل كي لما يرى ماش شاربت الفرسيونك وكعانك ده صلاة نهارك حيراني يا وحا قوات المسكينة إني أعذكو هاي أيا عثمان محاتر قوات المسكينة هابيركا هابيركا كداي أذكو أدعي أنكو هابارينا بلوغانا قادنو إيدي بيركا وينيذكو داشا واسا الله محا صور إني أعماشي يالا يهوي هاني ياد ما تكتو أصود دفتالير منا أنيق أهي بلوغا إي أكيال الله بلوغا لجنة قلسة وياه nab aan ku dhay ku si arkay hawadad wajiga ugu xireen ku dhay waa bixe ma hane soo noqmay sidan ku dhay meeshaas wax galana soo ma bixi ane abdi hooyo luuqiga xag soo jirnay haliir wallahi billahi waxaan ku fiicanahay runa idin sheega waxaan sharaf ku leh oon dadka ku xushmeeya banaanka publicada luuqayga soo galay tii ka raacdo dad badanaa ka shalay soo gal adaa soo shalaynaahe arrey qosolkayga iga shakisiininaha hadduu feegi adoo runya mahiisow jooga kooda sidiisaan u ahaana ayaan waa ku haystaa okay rijaal waa ku salaame rijaal in hooyo canab ilaan kugu dheer hadda magacaasayd kaarfootmo dheelooyaa darbi saare mase madax madax oo dhulka ugu socdaa ilaaha idinku dheer maxaatir rajaal in hooyo canab anag baan ugu dheedheele walaale mase wareersaa nagu xiray gabadha ku faanta khaatumo waa ku salaam abbaay macaan soo dhowo ayaa horeeta waxaa la ii fasiray maogtaa qaatumadan iyo waxa garcajis la dhaho garcajis laba saacaa la ii fasiray qofka markuu dhameeya waxaa irwaa daash ma uhaa iska bis because waxba maka fahmin waana iga daacad xaabad kama fahmin garcajis iyo qaatumadaasaa la ii fasiray madaxayga waa yaryaa waxaas ma qaadaba yaa you love zamzam dayax fartuun ibraahim زمزم ضيع ما سوق بصد ذيك ولا علي زمزم ضيع وحاوة قصل كي قد يبوينو وحاوة يهدو تي فولكان عمل وقرحي نو حلا نايا قصل كنت هاد نقد ما ضوع كرباش دد زمزم ضيع قال ولا علي قال والي انت هر اصو قادت قال والي عوض اللي بجو قدي عوض حق الجو كي نيكي نايكو ده قال نيكي الجو والله لبس انا هردوها بكوس عوض المسي حناي موهو انا ما كو عيار مقع الله حي الباقي خريط محاتري ورا افسو مالك اخري يسا اقو يرميا هدان فهمي أروري صدق وما يرى وعن قرناي وأفسو مالي أخري سمحاتر رتاج أوكي رتاج كو إنا هوي لبو عنب
زي عنب وكنب ما عنب الصومالي وكاس عنب اوكي محاتر 1600 رجاله املينا في رجال يا حق جوجي تادي يا رجال اللي قلدوا يا ثانك يو عدي سوري معانته ما قعان كاك ديلي سوري اباي معانته قبرتيدي انو كيري اكتا والله هوي معان سوري ما قعان كاك عيار ما قعان قروح البضن ما قعان مجزينة ما كسو اخر ستين لكن هرت مس جوجل اكسو قالتين ما قعي ان ولقي مغلنا لبحديني أم زهيب أنا أيانها كبلابين كدا ناض قذاد وين بانا ناض وعي أو سدي محق هاي تول أي كوب بلوكت درت أي كوب بلوكت حاجرة لي رن عيما درت أي كوب بلوكت ولا علي أيان واكو تغيرا أصحاب تيدا بلوك بعد قبطي أصحاب تيدا قولوا له أصحاب ما بتصير قبتبه مزا أديك عشان لو أتم فيسبوك رنت صابحين أو رنت أنا ما دبته وأنا إيه رنت أيان محاترينة بيدان فارح متقانتي المي باكو كلاقو اي ماما قشة ولا علي عنق يا رصاص وكلاقو اي نوان نحذينا مرونا تانكيو وكاسا ريتاج واي عفسي تانكيو واي معان لو في الله ور الماكو كلاقو اي الشيقو هاي ور وحا ايقو داران الله وحال ده هاي do you have any allergies على ده نيرسا وصوك شال ده ايدو لايف لايف كجورتو وح او oo allergy ama qabta haliri ee kaninka aan ku siine markaas ay tiray okay okay sagaal sano adoo yurub dhex jooga okay okay ya en bint raqiya qadad ween qaadano ii ka qaldan ay qaateen oo ay sheegan qaldanka sheegley ma tiraydo adna qadad ween iska qaada maxaa هي أصحاب البلوك قاد لي اللي هو يا حيتين بلشت سوق لي اللوق يقصدر أصحاب تان لشيء جاي صانة تربية إلا أنا نبض ما بريء أبيل بدنا اللوق هذا هاي باندا دي أم بلوك أصحاب تواته سوق بل قفا أنت ما هندلق صويرة أنجو سلام عليكم كوسودهن aan seetahay ku dhihin aan nic kala ku dhihin aan hadhow wuxuu ku dhahaa waa ku jiray maxaa haay ii dhihi weyso oo bahaa ima soo dhihin waxaan ku dhahaa liir may way arkayso oo adigu ima jeedino wareed war ma af soomaaliga yaa halaabay mas dadki yaa baroobay can someone please explain qadaat weyn and mary amin Don't even think about it. Wa shekadi oo qaatum igar hajis. Don't even think about it. Qadad weyn ma la fasiro. It has no explanation. Whenever you hear qadad weyn, say qaldan. Don't understand it. Sidaad uga sii soco. Okay? Opposite keeda waxa way qaldan. Qadad weyn ka ma qashi qaldan leed. Anu wa jecla qadad weyn. Okay? Marka hadaa dhahdid هذا هذا ما أركتي إن هل إيه فسره أو مسكح لاز أهيسد وهل هو فسره يا وين والله بقرتوي هديهن سلاخة جرحجز هدي بقرتويهن يهدي وسيريهن meaning of جرحجز أنا ربينا أن أقعد but I could not understand wa inaan tago burco oo ku noolaado maybe 2 years maybe barkaas wa fahma ummu ayaan wa ku salaamay wa ku salaam cade waxaan qowdin asoo dhin yaa qaldanka no sahlan anaka karbaash naagaha
زمزم زمزم نقدافن اذني كان صعدا دخليسه لو سع كديوان بحر مو قدو رحمل كرباشا نقداف العقان وارورنين بي ملغو شيغن ميا ادي يلو يلو هويدات ولا لي هل دولار حتى كسورد كوم بديران وتداي ولا سو فار 800 دولار واروري وهدانا لغا ودا بخين لكن وحا كجور مدكو شيد هون انا قانا كلها وعم بخينا 300 دولار بهم بدنا عمش عبدي عبد القادر محاتر اي سلام عليكم ايان محا يقصو جوابي ويسي انت سؤال اقصو ويدسي هوي معانو واقو سلام هورتوريت فيديو وحوية على فيسبوك ودن قال جعل وإساق ما تري صلاقة إلان كوكو نو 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 ولا الحاجرو قولو أو لفتين إيه أو كجورتو إن هبر يونستو أوكي وحاج صالح لده إيقا حق وحيك سو شاكتان إن هبر يونس علي سعيد حاج صالح يدهان أنا كان دنعا وحاك شاكنا أبتسامو قال جعل أبتسامو حاج صالح سو حاج صالح مركا أسكوه إيمان وإس أقولنا لكن بلاو يان لا اسلو اوغولين سببته marka bilaaw galay suu oogoleena ku sheego idin sharaxa okay in odagan awash haaj salax la leeyahay haaji waxa loo keen islaanimada marka imaato laakin aw salax hal dhijire okay nabi daawud walaalkiisas ahay odi awliyo ho ahay barakeysan okay israa'iili u dhashay marka dhinacan koonfur u yimiday waa la wada qaqaawnay wax dhar gashanay malaha ma fahantay abaay burca lagu diraa ana announcement ku sameynayo meeshan ku soo qora warabul kacba waa loo diraa hooyadaas laguma fiirsanayo habartan midgaanta amaarta ee gobol fuustada aad mooto ee urka badan leh ma fahanta oo yalo yalo meelaha ka dhaxdo maymuun $2 ma ogoshahay waa laga qaada adina sadaqayso okay wallahi waa loo ururinayaa meesha ma sii fadhinayso naag 19 sano london joog bahalka joogto europe oo hooyadeed barmiil mirri ay ka cabaysa biyaa oo tubixita u geli weysa nacalad baa ku taaladee wasakhada xunta wakaas waxay ku leedahay dhulbahanta wax weeye ogaadeen wax akhas caleeg akhas caleeg alla midguhu ilaa waa xaar akhas hooyadaas miskiinta ah loo istaago nacalad baa ku taale marka odaygan wax saalax la leeyahay oday owliyo ahaa wuxuu yimiday dhankan koonfur islaan gaal jecel oo guursaday wiilii gabare u dhashay wiilka anaka anigaan ku dayaa iyo cidahayna ka faracmay okay gabartina waxaa guursaday abgaal waxaa soo doontay abgaal ka marka odaga maadaama uu ahaa diintii oo markaas wuxuu fidinayay oo nabi muuse oo diintii yahuuddu fidinayay ma fahmay oo markaas jirtay oo adduunka joogtay marka ha hooyada ahayd bis waxa u yimid waxa iga xaraanka ahaa malayga marka boqortooyada oo ka dhisnay saylac iyo eerida sayti iyo waxa soo doontay gabadhii boqortooyadii koonfur ka dhisnayd oo reerahan abgaalka ahayd ay imaadeen marka wuxuu yiri yaa malayga isticmaalo qoladan oo xeebaha kor degan rekoraadka waxay dhahayn anagu waa isticmaalnaa malayga odayga abgaal wuxuu yiri inuu malay ma cunno waa runtiis marka gabartu waxaa la sii marka odagaanayti oo abgaal la soo sii gabadhi reerahan oo gaafay xaaj saalax markino aal dhaha gabadha reerahan waceyslaha laf ka mid ahay dhashay 9 wiil iyo gabar ay u dhashay kabacdi odagi habarti gaal jecel ma isdagaaleen ma ka dhimatay ma furiye ma habaariye aadba garo waa lagu kala tagay hinda caliyaa soo gashay loofi cadday soo dhowo abaay waa ku salaamay wuxuu aaday dhankaas markii uu qooyay diintii dhankaas ka baafinay islaanta habar yunus way cali saciid uu guursaday laba wiil iyo 3 gabdhooday u dhashay okay marka qisada saas way ilmihiis xagga iyo ilmahan wiilkii gabarta inta ah way is ogaayeen walaalo way isku aabo way hooyooyinka kala duwana marka odagii markii uu dhintay ilmahan dadka kala ka duwan oo ka cadcad oo ka quruxda badan markii la isweydiiyey meesha ay asalkooda qabiilka ay yihiin habar walba waxay uga soo bilowday meesha oo qabiilkeeda joogay
تي قال جعل قال جعل قصاب بالله أبتسمي تري حاج صالح وهاي حاج جي أنت أصلاً نمضى لكين أو صالح وكيه تي هبر يونس نوحي تري المهم باها وهبر يونس وعلى سعيد وي أو صالح يكيه أو صالح يا واي نينك واي مركولي ذاها بشيسي إلا حدنا وأكيين أدي أدعي أنا أدعي سنين دعوة والله أقبلا وضطس كبرة كيسا مارك أضي إلمهي وصود البضل أن كان كون فرحي هل إيه كان ويلك إيقوادي إن أو ننكيغ أسو قوران ما يال بحي دولار لغسي دوبكي على سار ويلك إلا حد أغاسي ذا إيقا وإهقال جعلك ما فانت لول نوالسي قيل نوالسي والا غرابنا كداي حاجه على حواك اقل بنين قال جعلك قال مقته كربونه انت دحشتان شالك وحي لي برهانه اي سو دغت ها حاجه على حالك الرياض واتنا برهانتي زي دح افتيني ني اقل لو غورنا ارحل اودق وان نور معك دح نور اتبقره مرغازي تا صبح وحلوكينا كداي كباي جيلي حولي وا خيانه بدنا مش كسعت لك اودق وبركيسنا اودي في عنو ها ما فهمت وحيا على بدن وقدر تارمي على جشتال بهاي إن المهيس عرب كجمل نقدانه أوكي مركا إن وحيا على بدن إن حفدسك أو وحول بيت ولا برايو كويه كبرتان ما فهمت هدي مسك حديث أي وضع لنت هاي وحيا على بدن وصص وقدر تارمي دانية دي سوديعش شيك شيك جري ما فهمت مركا رير وبوحاج سالح نق هالقفا وحقوق هذا برهان تيسي أوكي رير والبه هالقف أيها كجورو محاد هذا حقية دكتان وحان لن كان كوفر وحان كده قلنا هاي إن هرشبه اللي ماشي على دهايو أن كده قلنا هاي إن حاج سالح وكده قلنا هاي danka wqooyin waxa ka deganaa burco iyo tuulo agteeda tuulo xaj saalax dhaho okay wakasa marka qisada waa saas iyadoo noocyo badan loo sheegay waa arkay iyadoo oo reer waaqi wax la isku dhex dardara waa arkay waaq waajiray diin meesha taalay ahayd okay laakiin way ka dambeysay diintina muuso ma fahante قال جعلك أم إكسو مال ذكرته because إن أذكى إسرائيل وهايدة وروح ذي النبي يوسف وضنا نعد الداعي إنه عاوا بري شفق الله وويناي وملين يسدني درب سار ليلاين إلا إيو ما أنت دشين أو كل كله وويناي أي ذي إذن دش وصله بري بونتا أبقال كشيء كنا عاوا شفق الله بالدي الهاي هاي أنا نعد الجوجي أنكو داي habar dhilla oo hoosay talyaaniga oo shaqeynaysa siilkeeda kaaran kala bar lagu dhisa waad oo saraha kaaran ku yaalo dhan siilkooda laga dhis oo banaanka la soo dhigay horta dhaqan kala jiray iidana oo xamar nabadi ka socday waxa la sameen jiray waaqaha waaq waa kalmad ilaahiyan ee iidana in dhankan konfureeda laga haystay reerahan reerno ab abtiga noo ah gal jacalkan kale tii kullu waa aaminsiin ila hadda way jirtaa okay oo hadda ani magacaygaano kaleeto malaa'igaha raxmado kaloo ka taagnaa ayaam adira misante xiyaalo badan jir history badan jirto oo ila hadda ay sheegan familka dhexdiisa la wada ogyahay laakiin waaqas wuxuu ka soo bilaabana in fir'auniyinti okay sheeka idin sheega marka qisruna idin sheegaya oo dhici jirtay oo la qariyo laakiin aan la sheegin kashif laakiin true story way waxa jiray leen qabow oo odayaasha mashaqeystayaalka ah oo abgaalka ah ay sameen jireen abdullah iska qaadi maay odayga abgaal wuxuu sameeyna naag midgaan oo aroosa oo midgaantan konfureet فيزو ودمينا تليانيو وصودران تاكسي عاد اليران مارك إذنك تاكسي عاد هرقيس برعواق بتينوه ونوك تليانيو ينو جوغين واشقيني سي وشقي ستنبونيو العكتي سي كريباني انتك الواسو ديري هلاس محيو قد مني ننا سباكو قبو سدحك لو أروسا كوان وشيقي ما نتيو دمينا حاسو كشعترين
جر إدادو كديلا هورتانا أشقي ستاكسيا ليرا ماشا سي اسنا أوحو كدالا كن عنوك نعيد زك إن قدادوين تأذن كغشاك وأذن براه إن مركاسي تيا أبقى العد إلي حكت مالي قال جعل وصوف أعتري أبقى داود ولي بها إقتابن عشان متقانتي والله تلياني كشقيني مشاركي سود ديري إن محان كودا صدحنا قبا صدن عنوي دلاين نين كاني تبشي كون دولار الله سود ديرا كالس كأرك هاشي ماشاسي كودا المقويني مركي كودا المقويسي إلا إبت كذو حكوب كسي مالا إيدان ميلا هاسي إسك دع دباني لكن ياكو قو مركي دهنين رير هبل إيه واسيدان هدو أو إنا يلو يلو قصب كعانا إيقو صوغش تاز مهرا نين نصب كوغو هاي آبا جنة دي فردوسا بغفي عان سي ويا سينين ودلينا كوشيغا أدون كدن جيبسيس واقبا لكن جيبسيس كان مرايكن كجوغو إيميت كان جوغو إن يوروب ويكو فرحسيهن داقن كوضو ويس كورسدان وينو كو داقمان سيهنين اسكو ربان حافظو دا بوليس مقالو بيتس دليفري مقالو وحو مقالو مفاند مركا كواني تحمر هبرتاسا سي وشقيني وشقيني الميس مقوي كوران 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 او مقو ايضال هدو دمشدي سي مقلي بيلك سي وصودريس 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 مقو دنتلي مقلي كويا مقوي محال لها والحاق حوت الله اسكي قابلا مقوي مقليني هولني اسويدن انت سو قلين ننكي قبيل كي سشيغنا كالي بأدو اسكي قابو علي عاش ما هايسو ابت كيد مدلين او داقي ما تابن لوا كففانا وكور كيدا تابو ما مكتاي وناك توا مدقاني دا واه ريالة تيقدي واه نرول هنا مركا ما تابن ايو مركا سيب ننكي قبيل كي سيب ايدا نقطيب ديك ايدي عب احبو هاي باغ با فيسبوك كوفا دا مركو حكادي باغ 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 هالك زئير اي نيجيري اي الاتريان صوم مري talyaani on siil keedan hor u soo marayna male cunugay qaad dacwada ku xigtan waa soo xaqiis maxaa jiray odig abgal ma imaanne dad laakiin qabiilkiisa sidoo ku qaatiyo waa lagu nikaaxsaday ma ogeyn ninka kuma dhalin nicdana jooji waxa tahayna ku farax waxa tahay allah ku dooray allah waxan kuuma doorin adigu has doorin adigu has doorin marka laakiin adigu isbahdisho ana hay eedina والله إنجليز كان أكو أركي حكولي إن ويل أهاد كور أن محيه تولمال كولن والله العظيم حكو يرياته حكو يروا أذا إنجليز كجوغ ما بقبيل ويديني كاسو يري ها سانكو يري أوكي أنا قال جعلا أذن ياته ريرا هلا يسو وات ريرا هلا يسو يا اللي يسا كو أو ير يرك أرهي وحي يرير ماركينا كو يري علاشا كو ريغتي إيه أنت أنا في راجع دنيا هاي ياتين كو أمد جانت لهذين متجنن حنا دنا إيه ده جيس وحنا كوير قبيل كاجن أدسام بختك وجود بوسنيروين كي حرك ألا مريها والله إنا نربي إنا أقعد مو قدام بوير مدبان أنا كوير أخص الناس عطى واي أنا كوير أصوص العني بهالك أصان أقصو رفعدني سان قال جعل فردك أصوصي ما أذن فردك أصوصي ما دبان ما يدهد ها مسقولها يقشن كي يبلع هذا أول سو ورجعني كو ير يراي كو اللي يسجر كو عايستين كو ير ير تو كو يريده في ريس اللي بدر بيوني هنا يا كو ير يري هذا جا اسبه دلوا يا مركا كويست أنا هاي إذن مركا أنا مكو بهدلن إلا إيمان أنت محمد سياد بره الأوقة بصدي up to this day هذا اسبه دلوا no one else عدكو يستمله waatan aad ahamdi kalgaa maalin waa habar jicelo maalin waa dul bahanto maalin majarteen ayayday tahay maalin waxa waaye hawiyo in gabadhi adoogeed kala qabiil ah wiliga inta ku arad adoogeed duubki gabooyas wada okay ben waa ya ka sita facebook ka sheegta adoog lacag u dhacaya oo maxkamad u saaran yahay en idin meeshaan ay gurguurta corona hal yimid ay ku sheegto haysa waaba hawiyo ku بين هذا بالفير انت يكون نقط اضوغاي اذ ما كلا قبيل نقرنسين ايه ملايسكو ديرا هي ضدك نم برعبادي هذا ما يكون وضي ماذا
walaxaa bakhti cunina been wax bakhti cuni ma jirto oday wasaq ahoo dadka la dhaqmi waayo bannaanka loo tuuri wuxuu ka tarmi waayo okay wiilkiisa fiican ha soo noqdo wanaag dadka ha kula dhaqmo haddana ciddankii ka wasaqaba bannaanka loo bixinaa bint cumar abgaal midgaan ma leh maa tiri been aa isu sheegtay dhaamiyaab hadda kaasay dhex qoyan bee ha beentu sheegay dhaamiya baa sii sidahay xoriyadiis harti abgaalku ku dhex jiraahe agoon yarta weliba ku dhex jiraa agoon yartaa gumaysan jirtee bee a sheegino gaal jecelka xitaa kastoo ay leehay qabaan mugta oo ku dhex jirto ogaaska oo ogaaskeena saddexaad ma ah kii afraad a waxaa la yiri an ogaase eliya qandhane kaale imaw markaasuu inuu soo baxo wuxuu yiri inuu ushiisa inuu soo kor joogsada oo ushiisa madaxa intuu saas uga saara wuxuu yiri arookan waa qandhan yahay deaye meel gey kibir saasoo dadku soo bahdisheen fine goormaa laga wada hadlaa goormaa dadkaas xuquuqdooda la siinaa sababta saas loogu dulaystay goormaa la sheegaa waxa ay galabsadeen ay ku galabsadeen in saas loogu guduleystay goormaa la sheegaa because wasaqdaan oo kale ataa joogta hadeertaan ninkii ila soo ag mara xitaa midgaan ama saanay qabiilkan loo hala yasaan leeyahay tiima ka dhalanno ha dab ha lagu qabto because gardaro cad cunug ma dhaafin oo oday ma dhaafin oo sheekh ma dhaafin oo qabiil ma dhaafin kugu dhagdhe oo isku dhagdhe idim alle oo lagu kala fujin waa afar ciyaalaan leh allaha iga qaada agoosta i tiri hal isbuuc kadib waqtigeyga waa ii dhammaaday hal isbuuca la igu soo daray setembaraa dhammaateeda octoobaraa gabaabse eh isku dhagdhe oo alla ma ku kala fujiyo dhaamiya dhaamiya wuxuu ku dhex jiraa harta abgaalka boontiina waay waa dadkii aad gumaysan jirteen ood soo gadateen ma idinkaa gatay mise idinma soo gadateen mise waa dhasheen maaqaan kolley waxaa waaye midgihiinna ood yastaan waa ogtahay abaay waxba isdhaga tirin bar dadka guryahaba waa ka sheegtiin oo muga idiin imaadaan boonkiya yimidee dahaa arday indhahaas uu kala wareejiyay boonkiya kanaba waa dhahdiin maxaa u qarinaya facebook runta ka sheegno laakiin goormaa dadka noocaa saas loo bahdilaayo laga hadlayaa sababta ay meeshaas ku tageen okay reasonka ay ku mutaysteen iyo maanta wax laga qaban karo goormaa laga hadlaa markay ina yalowyalo siilkii afka laba taaka ay kala furatoy meeshaas jajajajajajac dhahdo oo boonti abgaalna ay bababobac soo tira oo boonti habargidir ay ku darsanto nin walba boontiis waa yaqaan dadka waa ka yaqaan okay waxaa habargidi wada sheeganaho dhan temporaria la wada siiyey waa la wada yaqaan waxaa abgaalka wada sheeganaho dhan kulli fake waa book waa okay booyeseyn jikada ku wada jireen wiilashayn dhallinyarada ku wasma baran jire waana la wada ogaay maxaa beenta loo sheegaa runta laa iigu imaw ani been aa isku sheegin ha dhowt ilaahay igula soo roor yaawa deganay deganay abaayo iidiyaaba meelay rorogtala abo adoogeedna cido as khaliif u yahay iyadana meesha cido kale khaliif u tahay gabar yaabarteedka gabari adoogeed kale qabiil eh waxayba qabiil ka bixin karta mabaleebo laakiin nin walba dhalashadiisa waa yaqaanaa okay toddoba faracanaha wii aan ku dhahay inta fiiri xagga fiiri xagga fiiri ma fahantay mid ayaan horeeta oo wuxuu u yiri waxaan ahay qabiil oo ii sheegay magaciisa markaasaan ku dhahay yay galaan markaasuu yiri hawiyay galaan war nin anima kala aqaanaan ku yiri qabiilada ah uu yiri alla anaa kuusoo abtirnaa toddoba odi ka bacdiba dalaqoobu hawiyihii soo yiri haan ku dhahay niyow waa soo degdegtay toddoba odi lemaaba hadaleyba aheedaan ku yiri toddoba odi saddex kamida anaaba joogay bee intaas waa kafac weynaan ku dhahay niyow neecda dhaaf yaa waayne way taariikhda dadka in la baro fawziyo fawsii afraxna abgaal daaya tir abaay abgaalay cay ma u quuri kowde anaa caanahooda kusoo qoray webkayga waxaas dhan yaa ma ujeedid
لقد ده اودن كسوكر عن هذا حلال له بين كل شيء ما إرك حتى أيام بالون إبت كيان كده داود الله كيال ما وحى أقان رنتك شيءا إن بنت عمره وحى أقان رنتك شيءا أبايا حقيقة وحى هو جرء ملقرية بين يال شيء بنت راقي بوما قبنا لك هذا هبت أنت كشيء الله أنا عادي أنا أقول بالله أنا waq du duuno yaa mujeedido ay gaddaba geeyni gal jacalka bondad si fiican oo ka saan ku dhay gal jacalka iska badhaaf haajta la habisa waxa uu qaba boon okay laysoo kiin ee kana ee ka is guursado ma la guursado inta ma la dhex guursado in gogosha ma la keeno ma fahant sababta laakiin ay ku mutaysteen in saas dadkaas loo yeeso oo maxaa ku raahda in Amir Amir Saad Saciid ka warnaa dhoysa Saad Saciid ka wareysa abaay Saad Saciid sheekooyin badan aan ka maqlay laakiin waxa waaye dadka hadda ka sheekeynayo Saad Saciid dalad ma aha sheekooyinka waxa wado hal qof waa qaabilna anak daher cal soo waan qaabilna bas yaraw yaraw bannaanka naga tahay qof kale ma qaadno lama yalo yalo ma qaadi karno tabarteen ma dham daal cala soo waan qaabilnay okay citizen aan seen ee baasabor nuu kala wado cid kala ma qaabileyn albaabka rabaa ka soo gal daal cala soo waa ogol dahay waa qaabilnay marka ilmi ah basiyaad oo badan aan ugu jiro ma fahantay marka odayaashii runtu ahaa oo hore in loo noqdo waay hey nasr mahamed love you too abaay yalo yalo bosku ma banana ama soo gargur ama soo galgalo ama soo lugay ama walxa jiisa dhe ama walxa qaar ka damba ka go'an dhe hawi usuga isku buuxo abaay halho badan xitaa haddii dawlad xoogan ay dhalato halho badan waa inaan boonayno because ilmihi aabasiyada naga buuxo dhe wacladi aabasiyada tir badan naga buuxo so marka yalow yalow way hal xab yalow yalow waa ka soo daahir calso waa ka soo horeeyay abaay un qaabilna qof kala maya lama yalow yalow ma qaadno tabartayna ma dhamo wara daahir calso waa ku salaamina adeer kaas waa uu ogolahay car aan ka diido al qarameyde hasha maxaa waayn cadarey goomey gaal jecel hawi ma aha dhow haysa war gaal jecel waan ku yiri yaa ku dhay adi hawiyu waay iyo daarood waa iyo gaal jecel waay ma fahante hadduu rabana waa hawiya hadduu rabana waa gaal jecel cidduu rabo ahaana gaal jecel samow aa la yidhaahay keligiis bilisow ma maqashaa taas keligiis laaba bilisaba inta kala boon waan usuaab aamin sanbo هاي فردوس انت كسعون عنتال داي بلوقا داهر عالسو مكاقب باحن قولا والمي ابسياد داهر عالسو والسي ستيزنك والغفة دي استتاس permanent يالسي ننكا سيتي اوكي يلو يلو كلا تور ام هاين رمال شيغين ما هي محاي تري شرك بحاو هاي waxa soo qoroysiin daday tirada ka bataan arki may eel bitqaanid miya eel qabiila dhaha marka dadkii waaweynay hadalkii waa gabeen yaa wa ha habar walba habar gidir ismood ha nic dhays moqta oo boon eh war inta la sheegin war hay dhaqisa hadda kor aan ka sheekay aan ku soo celiyay bal gabar waxaa jirtay oo aan islaan aboota igu aadano aabahay uu ah eedo galigad bilseyal dha xaliima muus gaal jecel markina gaal jecel samow asi hooxda kuma dhahay gaal jecel oo samow makaa dhaada shib oo kaa dhaha indhow kugu soo daya keligiis bilisow makaa dhaada wax ku leehow isla weynan ku jirto waan dhraamayaya aal calal uguma jiroan kuri si ebertiis u dhashaba cabad la iska qaadi ma
إن جبر وحدة عذي هاد كهر أو إن عبه إسلام إيه دوقة أو أمول سأهيد عجيت كسوه هالشي جد مركي كسوه هالشي عربتا وحير وحق عني إن مكلالة أملاينا أسبتالك على كان لوكتي أول ضي ذي وحبكي وحيا لقد هذه والصوت ورقبدي مركا أنا حوق يجي على جرتي قبل أيانا وبحصتي ما هذا التلفون كيس كفوقي أي وجد ضوء ملي هدي أري وجد ضوء ملي مو كذا تضاتي أني تضوصنا نواجرة وجيك دقمها أنا ساس دو سوء دو ويحتى حبتي قديمة ميمة فهمي سيدان أهم كفار أحسان هاي وانو كقنا أحسان هاي لما ذي ساعون سي حر بيحتى واكنا إذن كإذن سي مفهمي because نيكا أسعداتي هاد دوان بحا and قبدي أيانا لو بحيي جدك على قصو هلي ولا كوريي مركي لو كوريي أبو تدي واق لمطي and الله أنحرس عبه إيدي سيهد and قرقي حمر كل هذا اللو قوري قبدا okay ولا الله يسوى أنت please قرقي مركي لو قوري قبدي هاد النين وحاقور سيدي هبر قدر إيه اللي حونو غيلا هذا هاي حمرا انتغي 2018 كي واسو سلامي عدين لو يقاني قبداس عابا ماله هوي ماله ان لح عنو غي اوهي سانين كهبر قدر كبعدين كوان وحي كو قار تحافظ يو دون قرغن اذا اسكال موقتا حافظ يو دن بو دون تا اوغش اعوذ بالله اياني ليه قاجا جا جا قيل سوي دقالوي محان كويرا دا محان ارى بايا وحانو قايلة اي داد كان كاود عود بلاي سنة محيا مكا جيد كمرتد مكا شدنا يا ايكا شفين يا وان اقيرتا يا اذي اقيرتا اذيقا طبان سنة عمل وكوينة مكا سي احي تيري هايكا شفين يري محان كويرا محان كشفا مقال دان سعدان كجوغا هاي تيري ملايس كدي لاير ايا اي بحي تيري ولا لي محان كويرا والقوي دينا ولا شائية اذيقا هدو سعدات هاي تيري مهد لي كرتد كبر أذكر كده لا يدي بدك إماتان بهاي معها هندرس كنا عوضك وتتصا هاي واحد تري حافظ أنا يتي وحن كجوجا سعد وهذا أنا مسعد أنا هاي تري سعد الشيء غني إيه ولا حكود درام كور سعد ما الله دافع ماله نه وحكود دينا ماله هي تري قيل ذي ذل دقي سعدي ناقي هي إما القحوي ولا حال عم هاي أنا ذا أنت كده كنت أنا نا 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 هاي هاي نايا هاي قريني قاعد يا أركينا ماشي وسجورنا هاي هاي الله ما قيلنا يا ده ما حاسة أو قرحي ما كاسيت ولا لي هذا قفي عن نقضي ترى ها وإذب له وحلي لها ترى الله قبلنا أهل الجنة وإيدد إيه هبرك تد إيه بلسيين أما كسي في عين إيدي إيه هبر ما هو هاي ترى قفك أجمر ترى وأنا سي حيوب صدى هاي هدو يودينا ترى إيد أنا وقد ينك اللي تاجين هي وارنتها إير هاد ما ننتي انت لقدينا لعسرينا الا هبينك ان لجوغي قبداس حافظه سعد هانا كجوغي ان اذرت نواها قصبين هاين كلي هالك قايله اي عاي افكاد كبحانه انا ياب خلاص قايله ان وحي وديري قرابدهد ان لورسد لا قفكم مغو وناغسن يحي اسغن وا لو سو دوانا قرابديسن وا لو ويدينا مهو مركا قف والبوق ب ب ب ب ب بعله أما كوه حأركي هاد و إن واس أكفر إن ميت مال مركزيتي وحويري نينا حوير إن ور واقو أنا كبتاع على فوق السقر ورصد نينك كلا دجال هو بهلاي ب ب ب ب ب ما حقوله دجال ما يانكو إرنك أكرتا كبتاع على فوق السقر ورصد وحويري ما عاي وصوضة إما بوجد بيه وح ما بشيجن بيه عاي أما وحك وحق لاي بعد ما سوي كبتا غلفو لو يري هاي مركاسنا وريا حنا كويرني ويا تاع هذه كل قرمي واي مرك الا المقاله دو كديبن انو قال جعلي انا ما اوغين مرك دد كان مركي با هذا اللي يري هو صدا شيغته وا الى اوكي هوي لا شيغ وحسو هذا هداد اركت دلت ما دارد ورح مركي اللي يراب انت غير الله سيد حتى انسو انه اندح كاسو قال هذا اركت انا وشيغته ما يصبتا اما حاس فدي سنه كسيح باش ما لا امانه ها اول امانه انه ما لا عايها هذا لو يرى عايداس وقبس ميسو كدمو لكن مت هذا اي مت فنينا اي مت له قصب هلو امانه
iyo buraanbur iyo niic been ah iyo dig dig haddaad aragto ninkaas waa lagu jiraa ama ciyaalkii aabasiyaad waaye ama waa boon boon dhashay haddaan kuu sheegaa oo midow ka soo roorayo usugyo albaabka taaganoo weli soo gelin markaasoo wuxuu riixaa wixii soo geli lahay oo kale haad riixi horta adaanba maha joogine surfee ku gubadha idim alle marka dadkan qabiilka u difooseynaynaa dhahaay ma aragtay ma aha run haddii la sheegaa koodaha soo baxsadaana warkaaga ku farax war ilaaha kuu dooray cid kuu dirsatay inaad hawiye u difoosayso iyo inaad daarood u difoosayso inaad isaaq daaficado cid kuu dirsatay ma leh meeshaanaytid ninkan aad ka daaficayso ama waa maxaan ku dhahdaa waa qof qof waa ka daafici kartaa waa dhihi kartaa qofkan waa laga qaldan yahay cadaalad darra waa waxa lagu haayo xaqiisa usoo qaadaa la garay laakiin oday hawiyo horta hawiyaha muxuu ahay bo dibi waashoo koonfur joogi jiri ma u ahay aadba ii sheeg daarood abar waalna bari ku xirnayd inay eed macaga ogtaada oo halkaas naag leel dhihi jiri bo ay waalneyd no one knows maxaa waxa marka layska daaficaa dad lafalafoobaya no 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 maanta aniga iyo adinka adduunka saaran maxaad adiga soo kordhin kartaa maxaa aniga kordhin karaa maxaan u qaban karnaa dalkaanayta aan wada leenahay because inaan dalkaasayta soomaali la dhaho aan dhaxal ku yeesho inaan soomaali ahaado inaan bulsho soomaaliyeed iyo luqadda soomaaliyeed intaas waxa ku dhaxal siinaaya waa ilaahay eebba ayaa bixiya taas adiga ma bixisid walaa reer hebel ma bixiyo luqadda aad ku hadli doonto dhaxalka u yeelanayso mother tongue la dhahay maaragtay ehelka gruubka aad ka dhex dhalanaysid eeriyadaas aad ka dhex dhalanaysid countrygaas aad ka tirsanaanaysid intaasayta bii-adaa la dhahaa intaasoo isku dardara kulligeed waxa kuu dooraayo waa rabbi kadib doorashadaada kale adaa iskale maxaad ku leedahay ee soomaaliya kasoo tegay sacuudiya degay taas adaa iskale joyskeeda laakiin sacuudi imaaw ama jabaan imaaw kolley soomaali lee tahay jabaan ku nool ama china ku nool ama sacuudi ku nool okay mar walba soomaaligaas marka soomaaligaas originally a u tahay doorashadeeda adiga matii guutada aad ka dhex dhalanaysid oo markaasayta dadkaasayta oo adinka qabiilka aad ku wacdaan but groubina la dhaha groubkaas guutadaas aad ka dhex dhalanaysidna doorashadeeda rabbi yaale adiga ma lihid okay soo marka maxaaba iska daalisaybo maxaad u qaylisay ood u dilaacday ood u qaylisay ood u caytantood ummadda isu nacsiisay marka nothing because maba bedeli kartidbo ko labo joyskeedii originalna maba lihidba aday bal hadda qofka soo istaagi kara keewa oo dhihi karo inaa aniga isaaq ka dhasho ama daarood ka dhasho ama hawiye ka dhasho ama maxay ahayd tool qabiil kale aan ka dhasho anaa ikhtiyaarkeeda lahaa yaawaa qofka dhihi karo nobody nobody waa rabaa qofkaasayd inaa arko anima dooran inaan gaal jecel ahaado allah ii doora hey waa ku qanacsanahay ma ahee mustakafiyaan ku dhahay aad io aadaan u jeclahay waay because maba bedeli kari bee haddaan si walba u naco io haddaan si walba u jeclaado anmaa bedeli karo maya dan waan jeclaanaa marka and that's the best okay marka xoogaa yara indha guduudsanayaa caawada dhakhlays iyo niika u socdaa okay wixii night club waa yeel ku yaalay london aan rabaa inaan soo tiray xabad layska qaadi maa ajaraan ay igu socdaan ku yiri dadka istaqfurla soo quraay iyo dadka niicda soo quraay iyo naga dhaafiyaaqe marka maskaxdiinu ha ka weynaatay reer hebel okay dadka marka inta la caayo qabiil heblow la caayo gubanaayo karaayana kadaa xaqa u dirar qofkan walaalka ah ee nool ee lagu xaq daroonaayo uu istaag okay cadaaladana maxaa ku dhaha ka tale mid aan hadda ka hor sheeka waxaa jirtay aan rabay inaan sheego laakiin inta koolal isoo galeen aan ka baxay okay maxaa dhahda hana cale aba duqda ceeb ma ahano waa ay ammaantay thank you 37 sanaan jiraa xabad layska qaadi maa waxaa jirtay gabar aan isdagaalsanayn waa la dulmiyey markii la dulmiyey waxaan wada dhiganayna college way imaagtay laakiin ma rabin ani inaa maxay ahto la heshiiyo
waxaa la sameeyey waa lagu gardarnaaday. Markii lagu gardarnaaday waa laga warbadiyey, warka iid lagu gidiyey. Meesha waa tagay waxaan dhahay gabadhaan waa laga gardaran yahay, waxaan ka gardaran gabadhaan. Tii way aamini weyse. Laakiin guess what? Markii iyada garti la siiyey oo runtii la qaatay oo la ogaaday in laga gardaran yahay oo warka aniga sheegay iyo meesha la isku dagaal kaamaradii ku dhaganayd ay is yeelatay, gabadhii waxay iska dhaadhicisay inaan saaxiib la ahay. Daf, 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 inta soo tiri waxay tiri. Weekendigan maxaa sameynay? Sharaa baan ku irinayaa. Weekendigaaga was. Maxaa weekendigaaga kuu dhiibay? Kaasi waxay tiri, maxaa saaxiib ma nihin oo noo waan ku irin. Okay? Waxaan kuu markaati furaayay runtaada. Xaqaaga ma ku duudsiinayn. Because markaatiyan ka ahaa. Laakiin ani adi heshiiskeena is two different way. Waa kala duwan yahay. Ufant, ina ani adi isdagaalsanahay iyo inaan colnahay iyo inaan waxa aan arkaayo inaan dafiro because xanaaq aniga aan kuu haayo waxay kala tahay situation kala duwan. Marka qofaa waxaa arkay ku dhahaayo heblaay heblaay wallahi waa laga gardaran yahay anaa og. Laakiin mu markaati furaayo waa necbah. Hadda koreysaa ay ku sameysay. There's no hard decor, okay? Waa shahaada shuurka oo marka markaati furka aad sida salaada camal kugu waajibto waa taas. Waa diin Islaam markii loo kaco. Qofka bini aadanka saxda aan taas u sameeyaa. Adoo colle eh xaqiisa sii. Si uu u garto xumaanta uu kugu sameeyey u berina kaaga raali gareeyo. Hello, nasabnimaa dhaa taas? Raa qeera idin dhaafede. Xogaa idin sheekeya umalaynaa. حاترنا حل دبان حمدي حالي راح حل دبان حمدي نبدونك حسين حسيني علي واك سلام ولا الكيس لف يا الله اوكي يا كلتون هل مامون سلامين بنت عمر دنبي ما كوداها اتري I don't know انت شيكينا ما اخرين نو waa soo baashaa lahaan ku dhawaa baxaano banaanka aadaa. Hana Caliyey, Hana Caliyey, Xamdi Buufiya tiri, ceeb abaayo inaa idirto, ha isku dayin, waan ka xanaaqaa. Oo Rabbul Kacba waan ka xanaaqaa, layma diro ani. Okay? Ey ma ihi abaaye, eyga waxaa la dhihi jiray, John qabo markaasuu ciyaalka intuu soo bursado uu qoobka ku dhigi jiray. Ceeb waaye. Maxaa dhahday naa anaa ilowdaa dhahoysaa manaalay ee naada ma ka bistido walaalay maqaldaana tahay waan ka xanaaqaa naadee qadaad weyn in ay ma ogid manaal cabdi cumar waa ku salaam cade qurxe lofi allo way haddaan ku soo xasuustay war waa undercoverkaygii war head manale love you allo ade wa waliba shimsan ku sii dar ade and the cover yal badan ku jira inta xabad la iska qaadi ma af Soomaali ku wada hadlaan qaar ko Soomaali ku ma hadlaan Chinese ku hadlaan naya hamdi ka dhamo ahmed gihi asoo galay too late yaa wa sheegay ba hadda uu ka ku soo xusuusina fidnad ma istiri ma sha Allah walaal qali Zainab orange waa ku salaam abaay Zainab orange ah haaji saalix dhamma ee xertiisana waxaa dhahay altaasa dhahay ku soo dar xertiis haa sidin meelo ka gaar waxaa la dhahay haaji saalix markay dhahdaal dhahay wuu soo fadhiisana qabriga waxaan dhahay qabriga space badan ma lahayn madaxa darbi ku dhufsanaayo kibise wuu uga leedahay ani ma idal dhahan dhahayna waa soo kacina marba darbi madaxa ku dhufsado altaas maxuu dhahay macal xirtiis ku soo dar xaasis arta dhan darbiya madax ku dire bal cawada aan soo wada kiciyay sug darbi madax ku dhufsatay xaaji saalax ii xirtiis dhamaayo nabo maxaa meeqa dakhran hadeertaan maxaa dhaade yeah I'm enjoying the weekend is finished laakin week soo socdo dhan aan fadhinaano yaa aniga bint raaqiya abbaay waxa waaye
intaan ogahan idin sheega oo faktiga ah okay marka waxa fiicnaan lahayd in dhalinyarada dadka hadda soo koraya generationka in loo faa'iideeyo oo wax fiican loo sheego okay laakiin dadka media waxay u bateen habra'aan cadaysanna soo gala oo ilaahay ugu ogyahay oo makeup marsan oo mugi kaamaro dimiyan ka bacda cadays aado maba kala furaan ba dee afka maba qaslaane gafuurka isku haayaan cabad la iska qaadi ma yaa waa isug yaa ijaabo sheekh love you too cadday way ijaabo long time where have you been girl call me I need to know where have you been you promised to visit me why ijaabo why maxaa dhahday maryamo maxaa tiri walaalay maryamo maxamed thank you cadee qurxe yeah, you back hold on a second ijaabo you back today where girl just give me a call okay you promised to, like you're gonna visit me and you're gonna call me oh I'm sad now are you my fake friend now would I register you like a fake friend if not then you have to do a big explanation okay I love ijaabo and her daughter okay all right love you sis I was waxa waay de London ay kashidan tahay taas mal dhihi jirno warheede wax ma idiin sheega naftiina u sheega inaad jeceshihiin dadka idin ag joogana u sheega inaad jeceshihiin okay isna jeclaada isna cinacina okay oday beri hore tafta taagay oo carada ay wax ka waayse oo magac aan la aqaanin micnihiisa wato isku nicina okay aadi a isoo wicinhe qafaab iska soo xaadir biciyoobo okay wariyaa tulmoon aaway qofaan u jeedaa sawirkiisa oon rabaa inaan salaamo but magacaaga ma u jeeda soo qor wax soo qor hee aan magacaaga ku salaamee waa saarantahay meesha waa saaxiibteyda qaaliga ah gabarteyda cadeed reer sweden soo qorhe saaxiibe waa is ogtahee aan ku salaamee westminster ma usoo socda saaxiibo central london dee traffic jam oo meel laga aada laheene satan iyo korkaasaan aadaa dee ani baandada maalqabeenadan ku jiraa soo ma ogid baandada ayuutada kuma jiro ku geynaa celebrityga ma la soo baadhigarayne geynaa satan iyo saar iyo eri maku geynaa ma aadade meelahaas aniga ayuutada iyo aroosyada soomaalida iyo ma aadade haddaa rabtid laakiin inaa saari tagtid waa ku keenaa adaa diima hoyaaba okay diyaar waaye marka nabadoon diyaar okay waa ku salaama cadee qurxe magacaaga waa ii gooy inaa wax soo qorto magacaaga meesha ka fiiriyaa rabi laakiin ma soo qorin wax bis anaa ku wadaaya hata ka caawa invitationka saddex qofoodaan ku nahay okay laakiin waa inaa hurdaa laba saacadood at least guys love you a lot runaada isku naxariista isjeclaada kowdhe naftiina waxaad intaad u qabtaan unbaa dadka aada u samayn kartaan waxaada naftaada u haynin qof kale uma samayn kartid okay yani qaali dumaray hadda leeya maanta dhamkaa kasoo sheekeynaa intay jirtay lifekan ka baxaa soo dhegaysa cali siciidka iyo xaaj saalaxa iyo meesha iska soo galeen waa sheega cawada ku badanaana soo qaylin doono
إسرائيل تهين أصل كين أضغى سيتنا بدأ أدولال كيسوها I have محال the history behind it and DNA okay so أنيغا half class آه half إسرائيلي half نم أفريكان بقول جيران شيغي okay وعب أن إزغو كيدا بنبتين وحق يحق إيغو ريضينا بأغانين بو ري أبتي إيهن سومالي ودن حبت لا إسكي غادي ما أوكي يا هنا علي أباي هاي هاي لابس ساعة كورو جيسر قريب مدحي إنا نسيحضو دين نفق ليسي نيكي دق دق أوكي لكن ماشا اللوقت اللي قد ما سو صوراي أنا أب واي عيالني مال دا تينيجز كاميركا آد إن لقادت كوفي أول صادق سناب جات جق جق ما أنت نصورة كاب كيك على دلبنا جق جق ورها دم حيت هاد قبل ده ولا when she was 13 like she was like clicking everything kick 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 now she's 20 and she's just like oh yeah aren't you clicking and she said like oh, come down هو يا الله قبل ده ذاك وينات ناك وينه هذا كي أو قبو وما نهر قضاء وسمي سانك مركا لصوت ديك ماشي كليك ايتر والله قبل اي ترتينا سو حسوست على شيء عن انتي او ماي جاد بس سمتايم انا سو صورة وصوت ديك فور اكزامبل مركا تراديشنال فود كان سمايو كل عان برا و مو فضي دلع بلاش كي مركا سماي ماركينو ها مركا سي تو سو صورة عني اتس لايك سمثينج تو بي براود اوف تو شو اوف هلو اي كان ميك مو فو عمل اوسو صورة سو سيمبل كاستي ورا غير اذن دافي تشاو تشاو حبيبي ونكسيها